السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلام وعلى وناغسن غيارتنا داوانيسا اي كنا سو دواادا وركا هبين تلفزيون كا يونيفرسال او ايدن كغي مانايا استوديوها مغالده مقديشو قودبدا خيلغان اوغو واوينا وها كاميدا مسؤولين كاتيرسان دولادا فيدرالكا هي سوماليا علماء الدين اي قيبها كلا دوين اي بلشدا ايا مغالده مقديشو اوغا قيب غلي كلان دعو اي قران اخريس اه او لو سمي الله نخريسته وزيركي وزارده هاوينكا اي حقوق الانسان كا حكومه سوماليا خليبان قديجه محمد ديري او تدبات كهور لغو آسي مغالدة مقدشو يدونا كلان كاس اي سوق بانقابيسي وزارد دي اي وزيركا كهيد اي حوينكا اي حقوق الانسان كاي حكومة دا سوماليا عبد العزيز ابراهيم احمد اوكي ايا وركن فافاين ايا كلان كان ايا هامد لوغو دعين اي بيها ان حريستي وزيركي وزارد دا هاوينكا اي حقوق الانسان كا أهيدنا حلبان كترسن قلاها الشعب كامر حومد قديجة محمد ديري وحانا سوق بانقابسي وزارة ده وينك إي حقوق الإنسان كا قيباها كالدوان إي علماء الدين كسوماليدا أيا كاقب غلا كولون كا قران أقرس كا إدعادة إلو سنبيي مرحومد قديجة محمد ديري وغورنتي أغاسمها قود إي وزارة ده وينك الساق حاشي جمعالي أيا كاها اللي كولون كا قران أقرس كا إلو قود دعين يي مرحومد قديجة محمد ديري عنق بن آدم أه أقول ما العدل على جسوا قاضي أو الكوري أنت هسنا نبرك يكون ودي درتيس كرسي أسيحني سي أنت هسا إلهي أجر جينينا إنه جندك قليو إن شاء الله يجعنتي فرنات دتك أجو كالميني سي مساكين تو كالميني سي أنا وحب أنا على سوا شقيي قف وحي هاد وحب حين بدن أو عن حسابين وحب حين تا علماء الدين كصوماليات أو يكمل هايان شيخ صوفي يري أغا سماء واحدة دين توقفت وزارة دين توقفت شيخ علي داري شيخ موسى شيخ شريف إيو بروفيسور ليبان عيسى أيا دمان تودبا الله أغبريي إن مرحومة قديجة محمد ديري إيب جندا أوكا ورابيو دولة دو صوماليا أيين أغباقين إن وزارة دو أيو صومغا عاوضو شخص له صفات كي قديجة محمد ديري حنكو حسوصاني ناوح بضان ويناقه أي قبطي oo ay kamid yihiin shalay tokwaan arkayney in dad masaakiin oo fara badan oo ila 300 qoys kamid ah ee sadaqad iyo qorsho iyo waxa dadaal iyadoo ay soo gashay shalay in la fulinayo ay guriyo Soomaaliyeed ay xal ku hoyanayeen dadaaladii ay soo gashay ee ku hore u soo qabatay kuwa maanta kadib la filanayo inay meel dhalaan dadka waxay iska noqdeen reer social media iska noqdeen markaas sidaas u furtaba maama khadiija qof amaanayso khayr ku sheegaysa mooye in xumaan ku sheegaysa way ku yartahay misukuma ba jirtaba waxa halka ka cad markaa ahlu janna inay tahay ahlu janna way dhaha ilaahay jannada ugu bushaareeyo ilaahay jannada ha geeyo allah u naxariisto qofka markuu dhinto nabiga wuxuu yiri sallallahu alayhi wa sallam in qada amaluhu إلا من ثلاث قف كمر هديو نتا عمل كيس وقايا إلا سدح مويه صدقة جارية صدقة جارية قف كتغي وعن أكسون هاي صدقة فربضا أو جارية أي بحسي أو إلا إميك الله استعماله وحا أقفي عن ماركتي وحا لقى الشقيين هو صدقة جارية صدقة جارية ده هدي een maamada lagu bedeli karo maaragtay foundation laga dhig karo ama asal laga dhig karo waxay wada jirtay waan xasuustaa dad fara badan bay isugu yeertay way daba taagneyd mar walbana way tilmaamaysay arinta waxaan leeyahay ilaahay fi miisaan xasanatiha allah ka dhigo shuruucdi qaybo fara badan ayaa gudbay oo culimadu ay aad u fiiriyeen oo mar walba ba janibka shariicada walow in yar wax khilaafsan inaana lagu soo darin ay aad ugu dadaaleen dawladda xukuumadda ay ka tirsaneen oo wasiirka ay uga ahayd wasaaradda ruuxa booskeedii buuxi kara oo wanaageedii tatabuci kara socodsii kara fikrad cusub keeni kara waxqabad wanaagsan keeni kara waa ka rajaynaynaa dawladdana inay keento marta kaalintaas loo buuxiyo sidoo kale waxaa kulanka ka hadashay agaasimaha xiriirka culimada ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Faadima Maxamed Cali intaas ka bacdi waxaan rabaa kaliya inaan u mahadceliyo wajoodkan
محلي رهذا آتك أقرح ذا بضن يا علماء ذين النصوص شرفتي أو نجونا شرفتي إني نجو جرب استعجان وحلا سكو هذيهيو أما وحلا سكو جرب استعج وح أوفي عن أو أه كلامك إلهي أو ما أنت أنت إلا طبعاً مرة لقى أخري إيه وح كبضن آت أيان إذن كقوم هذا علنينا إلهي ميزانك حسناتك هايدين صاروا إلهي إنها وقبل وزير الدين وقدم بينتي كلن كدعاء وح صاحرتي وزير دولها وزارة ده وينك أهنا كسمها وزارة داسي آمين حسن علي أنت أما أنت أنت سوتيمت أو كقولان صن أو قير كنا وقتيمت وزير الدين خديجة محمد ديري تحسيد عن قرآن خلص كان وزارة أسمين إيسو واحد كترجم إيسا إن أن وزير الدين إلهي سبحانه وتعالى إنه الشفاء قاده أنه حريصته أنت قرآن كما تعد أخرسين الله أقبله إلهي إذنك سأذنك لأجر الحسنات الله إذنك السيو إلهي سبحانه وتعالى وحجر ولالك وحقوق لي حق أنك سجارة وحين أهد وزيرة دين قالي هون جعله kulan ku saabsanaa dib u eegista dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka iyo dhameystirkiisa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho sida uu ku waramayo Abshir Cabdullaahi Amiin waxa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan looga hadlay dib u eegista dastuurka ku meelgaarka ee Soomaaliya kulankan ayaa waxa soo agaasimay warteerka Arladi iyo madasha Baraarug platform iyadoo ay ka soo qayb galeen sanataro xilibaano iyo dadweyne kulanka ayaa lagu magacdaray doodaha iska soo horjeeda يبرارو قبل شدا وحاكو عزورنا كلان كلا تليها دنك الدستور كمدحوينها الدلكا دكتور حسين شيخ محمود يلا تليها سري وزارة دوح برشدا عبد شكور حسن فقي لطليها أريمها الدستور كمدحوينها الدلكا دكتور حسين شيخ محمود وغوهرين كلان كفوري أيا شرحي وجيدة دودان إي صواب تقصو بيكتي حلقان لم كنت تمئي لماذي إلا جيك أو تمئي لمسن كدواد بروغ يا بحالك مرك هجيت ماي دستور كميل جاء إيه دبويريس دستور كليب هبوراي عقبات بدنا نسكت جرا هردان ولين كميم سناي إن كوي ناي نمرك كو ربيتان الآن سياسة ده إن أما كوجو ناش سياسة ده مدح ده هير فدرال أنتي ولا ديار إن نجدان برايوريتي كويلان أما هرتبين كويلان مرك هسكت دب ما أرجع نجوف دقيليان أو دقالك بيان oo saas ma arne ajanda qaranka ku weelan baarlamaanka iyo xukuumadda iyo shacabka bilhanka bandhig rabitaan siyaasadeed tan asa markan wali dhalaasay arimii ay ku wada haajooday leer antim arne wada haajood la ku gala ya dhalaasay een oo ee dowlad goboleed dowlad federaalka oo madaas dhismeen antim arne nisiyana wada hadlan doodan arimanka muhiimsan nidaamka garsoorka sanagade awoodaha fulinta sanagadaa awoodaha baarlamaanka lamada aqalsanagadaayeen amba lamada heerde iyo dhan lamada heerada lagu hadlay la taliya sare dr Cabdi Shakur Xasan Fiqi ayaa dhintiisa tilmaamay dib u eegista dastuurka iyo macnaheeda waxa uu yahay iyo hadii dastuurka la dhameystiro waxyaabaha laga faa'iidi doono dastuurka ma qabi way eerin way ayati uu nusto toogan yahay walaa ku qorqoronay hadda miir halnay walaa horan lagu wadaa dastuurka hal eegoy kaaso li suubineena dhaqaalahana ma hormaraw ee dawladaha oo nufado in wala qabsana ma suubsu korno hubgado qana ma fayda intelligence hubka wala gurkeli ni wal wiin wargali wali dawladda dhahteegan meelo oo la iskor kooy geed tum illa mumsini hada maamulay baarlamaanka aragdan sida baarlamaanka in shaqeeyo hoy ki hor oo taki tumnaas in shaqeeyo aragaasi marka dad wala qabsana dastuurka keri qaar kamid ah dadweynaha ayaa su'aal ka weydiinay arrimaha dastuurka aqabadaha ku geedaman sida ay wax ku socdaan ii weediima kale dr Hussein Sheikh Mahmoud ila taliya sare Cabdi Shakur Xasan Fiqi dadka shacabka dastuurku la baahan yahay inay dowlad ka dhaqan ma fahansan yani wala dastuurka iyo dad badan iskala doonay dastuurka intii ay wal gaala qortay something like that oo yani laakiin dastuurka Soomaaliya ka qorana intii yani warood diinta islaamka baxsan ku qornay dastuurka yani lanki akhri marku ma daama dadka Soomaalidu wal akhriyaan dastuurka federaalka Soomaaliya wuxuu ku qoran yahay luqado kala duwan laakiin waxa dastuurku qoran in luqadaha dalku Soomaali iyo Carabi labadaba ay yihiin hadii oo iskhilaafa nuskhada Carabiga iyo nuskhada Soomaaliga
يا معتمد اه ما دام سيستمان لغدا لغدا دلك وليه عربي صومالي هو قرنتاي دي دستوركي والدين توافق سن قرن 104.5 ما يدك جيد دتك صومالي اسكو مد دي دعان وداغنا واي لنشل قادي تاسفدين دي جبال شكرا سلام عليك لا تليا هاريما الدستور كمدحبينها دلك دكتور حسين شيخ محمود الا تليا سري وزاره وحبرشدا دكتور عبد الشكور حسن فقي ugu dambeen waxa ay dadweynaha kulanka ka soo qayb galay ay ugu jawaabeen su'aalihii dastuurka ay ka weydiyeen iyagoona sheegay in dawladda xilligan jirta ay ka go'an tahay dhameystirka dastuurka dalka arintii lama hada xisbana ma aragne ujeedada ku leey ujeedada ku leey wari baa wadan ma daama hadda wadan burburiya kinna ma aragne dadka siyaasiinta oo badadeeno ee siyaasi kastana qabiil ku shireys isku heya shireys xisb soo sidoo loo qiyaabo شنبغل حزب انتني كوي فدان اي راي جديد الكليه اصلي هو لما ما هي كل نيل يرا دان لسدي شنبغل كوي كور بروبلم بلا سو جيدين او شعب كوي كورتو لكن مجدد الكليه اصلي ايرين واي جيتكن تو بين لما سن ايرين اي لف دي اي سي دولتي سي هور هور لي كتر دالكي حد دور كون سنه انت حد دولتا حد دولتو هلك سن جرت isbeddelada maalmahan bilu dhatiyo bilu tan la dhaafay dhiye isbeddelu waa weyn waaye ee ku saabsan deen afinti ka saabsan ee hukii la qaaday ka saabsan east africa la galay waa arrim aadan waa weyn oo masiir ah iyo muddo kooban la gudeeri dastuurkiina wali eering aniga ayaa tii miir mal qabnay bal halas ka dhawaado yaa la qoray abshir abdullahi amin universal tv muqdisho وحقيقة قولي واحد داواني سان ورك هبين تلفزيون كيونيفرسال أو توسدين كي معناه استوديها تلفزيون كوكولي كو هي مجال دا مقدشو مامور جبلات كجبلان هي وحا مجال دا كسمايو مسؤولين كترسن أو شير جرائد كوكب تعيشين إن على الشباب ورر كل عاي ديجنا كترسن جبوين كلو جرسية قصار كل دون وزير كوزارة أمن جاي الدولة جبلات كجبلان يوسف حسين عثمان أمال ومجرد كسمعي وربعين تقولها ذي يا شقي إن دقيمة يدق على توسا وعيدا كدولة جبلات كجبلان كو دولة فدرالك يصاحب هذا عالم كوي كفلي دجانا كتير سن جبلات جبوين كاي كو جرسيا قصارك لدوان سدو يري على الشباب مو هاي برهاني يوح كشش يلا يو إيري قوقاني يأفمدو كسور رغون يو حول قلا كسعودي حول قلا دا سرونتي آد باللوغو قوليشتي محو أهاي قواريش فربضان أيام عارتي اللوغو نباتي مركا حول قلكو وو سعودا وانا وضينا وعاد وان وضينا ومجو جنين محاجة لي قواريشتو وحا مهيمة إنان دلكي نكسار وحكالي oo maxaan ku raahdaayay ee dadka Soomaaliyeed u yaal majiraan maxay yeleey dad aan dawladnimo rabin oo ummada Soomaaliyeed leenaayo oo baad ka qaadaayo oo waxbarasho u rabin oo caafimaad u rabin oo tacabasho u rabin oo wax allaale waxay rabaan aan la aqoonin oo qof allaale iyo qofkii muxuu ahaayay u dagan dilahayo لكواس إلهي سبحانه وتعالى نوشه اللي سكعليه مركوان سكعلينا ودن كينان إن شاء الله وان كسارينا داتك سوماليات نوحان وقو باقيا إني أرنتاس أي أمي دوبان أي أمي دوبان محاق قول هذا داتكني وحي دونيان عد إوقن عنكر تمان تمجرتو وحا الله وحي دونيان لما يقان dad qoriyay haysto duur ku jiro dadka leenaayo dadka baad ka qaadaayo ee maxaan ku raahdaayay kiife baadiyaha iyo kiife magaalka aha aan u kala soconayn waxa weeyo dadkaas marka waxay u baahan yihiin in dadka Soomaaliyeed intay fahmaan qarannimadooda iyo umadnimadooda inta u heeliyaan ay iska saaraan dadka Soomaaliyeedna baaqas ayaan udri laha in dawladnimada iyo qarannimada loo heeliyo in jiritaanka ummada Soomaaliyeed loo heeliyo qodobkan ku soo gabagabeynayo waxa weeyo oo aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego
iyo dawladda ama heer federaal han noqoto ama heer dawlad goboleed han noqoto waxaan codsanayaa ciidamada qalabka sida in la dhiso war dawlad aan ciidan lahayn waa daciif war dawlad aan ciidan lahayn cid walba way u hunguriyoonaysaa war dawlad aan ciidan lahayn waxba iskama dhicinayso war dawlad aan ciidan lahayn sharaf ma leh war dawlad aan ciidan lahayn ummadeeda nabad iyo abni ma hesho war ciidamadanada aan dhisanno xuduudahanaga aan xiranno badahanaga aan ilaalsanno hawadanada aan ilaalinno maxaa lagu keeni karaa waxaa lagu keeni karaa inaanu ciidamada soomaaliyeed iyo dhallinyarada soomaaliyeed oo ninku 20 sano uu korinayay oo ciidanka qortay oon xabadda gelinayno in ay nolol macno leh helaan nolol macno leh inay helaan ayaa loo baahan war dadku waa dadkeenni dadka soomaaliyeed ka dhex yimid war dadku waa dhallinyaradeenni war maantay waxaa sharaf inoo ah oo waxtar inoo ah oo wax walba nooga filan ciidankanaga noloshiisa inaan dhisno ciidankanaga noloshiisa inaan dhisno ayaa loo baahan yahay kulan sanadla ah oo ay magaalada muqdisho gaar ahaan degmada xamarweyne ay ku qabtaan bulshada ku nool degmadaasi ee banaadiriga ayaa maanta lagu qabtay degmada xamarweyne qaybo ka mid ah mar kale abshir cabdullaahi amiin ayaa faahfaahinaya يرسل السماء عليكم مدراراً وحما أنت مقالدة مقدشة لغو سوق وقوي متك مدها وحيابها إداي دقان كوا دكا بنادريقا استغفروا أه إداي عان كوي هندتكا أي أه مد قران لغو أخري سنة يو إن دكا إيسان سامين كوي لندويلة هجرا إيو إن بد خلقان أوكالي أو أدو كعسن إنو ألي دكو كبت باديو waxa xilligan oo kale dadka banaadiriga ay wareegan guud ahaan xaafadaha degmada xamarweyne si ay dad u dareensiyaan xilliga lagu jiro guud ahaan dhalinyarada haweenkii odayaasha maalinkan uma kala haraan oo bannaanka ay soo baxaan iyagoona alle ugu baryaa dadka soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta inuu alle shirta ka xijaabo dhibaatadana ka badbaadiyo qatar khayr oo ilaahay ka tuuq ilaa noo saad qatar khayr oo degdeg ilaa noo keen oo qowb sano sarta ilaa noo shaab amiin fatuhu alcaarifin wala nafsu shaqada wala noo sabab wala khayr wala noo furaq wala noo furaq amiin fatuhu alcaarifin ilaa noo khayr ya allah noo khayr oo degdeg ilaa noo sonaad ka saal ficil la soo ilaa muhammad safiru rabbakum safiru rabbakum innahu kana ghaffaran innahu kana غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا يرسل السماء عليكم مدرارا قار كميدا اودياشا يا كهدلي استغفروغا خليغي او سو بلوداي يغونا سدو كلي ugu duceeyay muslimiinta inuu Allah reer mariyo dhibaatooyinka jira waqti oo hantaana dhibaatan jir jirtay hada dabayshan xayo awar udur ma kasoo dagaal la dagaal ma jiri oo umada kurbaysnaad aya asan ninkan waxaas aja oo abi sulqarni waqti nabiga sunoolay ashaabi asale hadii hooyis aan hooyidiisa jirnad asmuuna mutabici way laakin waqti nabiga sunoolay magasno marka waxaa la arkay asagoo oo luux madax u saaran oo istaghfuru rabbakum oo mataana meesha ku wareegayo ii howl howl qalaayo oo mataana tir dhaman tir juus ma qaleeni si markaas loo bilaabay adiga waxaa lagu reestay waa lagu faastay marka diyaaradaas waa la sii wadaa masaa'id kasta taas ay ku timid marka waqtiyada la xisaa waqtiidan waa waqtiidan oo dabaasha timaad warta dabaasha waqtiga hadda jaad dabaasha waxa soo duceeyay saddex bari masajid aan tagay meeshan waxa waa saddex bari masajidka jaamacadda koo laga bilaaba adiga lagu xijiya abay soo qaad masajidka hadda aan ziyarada ayaa lagu dacal waqti ma hadda maanta maanta hadda mar hore soo dhaaftay marka waqti ka dib ayaa hadda maanta ziyaradiis waaye waqtiga la arkay waa ha ma kasno dabaasha waqti ilaah ilaah kaan muqtay ilaah ka duc waaye oo laga duceysaa in ilaah ay naga kaan yaalo marka istaghfar ma ha istaghfiru rabbakum innahu kana ghafar meeno yursil samaa alaykum midranan ma ha waaye marka waa ayad quraan waaye yaani istaghfar waaye wax kale oo zaid oo mustamaa waxaan hadda laga boon boonay iyo la sameeyna ma aha
استغفروا وحواي ذنبي لا فلو إلى الويتنا مركي دبات داس يوحان نع أي دين ومتانا أو لقي سو كبس وهاي متان مركي أسأل أركو هان أيا لقي سو كبس هذه مساعد كمركز صار شيء لسين معهم يعني وحلس سمي لما مساعد كمركز صار لو تمتلك الدعاس أيا هذا الجمود وهاي ما أنت زيارتي إن شاء الله تعالى سما سما إلهي نوافجي سنة جوج زيارة جوج الله نوكسو سنة كان سنة كيس إلهي نوكس برواقي باش باش الله نسي إن شاء الله ودنا كنا ود الله نوكينو إن شاء الله تعالى ومد مسلمين تلا محن روا إن شاء الله خير عافمات برواقو باش باش الله نسيو عذرك الله ناقادو عافمات الله نسيو أبشر عبد الله أمين يونيفرسال تي في مقدشو adiyad buu maasin yahay wariyayga abshir abdullahi amin gudoomiyaha maamulka gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir oo sameenayo isku tashi oo ku sameysanayo gaadiid dabdamis ah oo lagu baxsaday xiliyada dabku ka kacaan degmooyinka gobolka banaadir gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yusuf xuseen jimcaale madale oo ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir uu xoogga saarayo sidii bulshada ku nool caasimada muqdisho ay u heli lahaayeen gaadiid dabdamis ah oo u gaara isla markaana xilli walba heegan u ah gudoomiye madale ayaa sheegay in ay sugayeen dabdamisyo in loogu deeqo maamulka gobolka banaadir balse ay suurageli weysay isla markaana wixii hadda ka dambeeya maamulku uu sameynayo isku tashi خلاص كستودي سو جارو إلهي وايدين جدا وانا دين طالع أنا جاي بدل الخير قبل إلهي جاي دين سيدونش دي أدي إلهي هذا قعان سو مالي بن آدم أول ملها لكن هو إله وايدين أول جدايو تأثرت هو قلب جديد خليك تا أنت أسكدب ودرامي نحن سد الجرو يمارك تي إن أدي لوك رفوق جاي وعن ربنا أدي إلهي هذا لمبر أفر oo kale marka xarun ka sameeyno waxa way dharkeelay iyo wada jir iyo kaxda iyo hodan iyo dhulkaasoo dhan sigaas aan gurmalaha dhowr jeer aan isku daynay marka dad ila qaadatiin maanta lambar 4 ayaan meel xarun ka sameeyayna oo ilaa laba dabdamis camal aan geynayna hadii ila yiraado waa dad ila qaadatiin taasidaas ayaa yeeli doonaa si qaybaha aan u badino oo dhankaas wixii joogayna qoliyahaas ay ugu fududaato gurmadkooda daafaha kale magaalada idina goobo kalean ka raadi doonaa dabdamise ayaan sugaynay laakiin waynu ugu soo daaheen laakiin haddii ilaa yiraahdo waxaan rajaynayaa inaan isku tashi waxayna aan ku qabsanoon gaadiidka dabdamiskaba annaga aan soo gadanno haddii ilaa yiraahdo waxaan aad iyo aad hortiin uga mahadcelinayaa walaalayna turkiga ee mar walba na garab taagan ee aad ogsoon tihiin ilaa iyo waxaan malaynaa 30 ma hayaan ku dhawaad dhowr 15 qofood ilaa 20 qofood dad ku dhow inay tababar noogu qaadeen ay geeyeen dalkoodii ay ka soo faa'iideysteen ayaguna laga faa'iideysto annaga kaliya ma faa'iideysan ayaguna u faa'iideysanaa laga yaabaa marka in tababar leedii qaada laftirkiina muraalkiina dhisaysaa marka taasna waxay ku tusaysaa in leedinka war qabo oo aan la ismoogeynin waxa waaye agabku waa saad sheegteen waa nugu yar yahay laakiin waxaa mahad alle ah inaan garwaaqsannahay aydoon agabba jirin oo aan xataa koofidaas laysan oo aan shaarkaan laysan inaad dabku dhex geli jirteen oo aad dami jirteen aan wada garwaaqsanna marka waa mahadsantihiin sidaasi la mid a waxaan rabaa maalinlaxaas halkaan aan kuugu imiday waxaad ii sheegteen in dadka xoogaa gunnadooda yarta inay jiraan oo aad iyo aad ay u hoosayso oo aan la sameyn aan ii sheegteen waxaan maanta hortiina ka ballan qaadayaa inaan la iska kiin daba geynaayo ninkii laba marka 39 qof ayaa uu ii sheegay agaasimuhu oo uu ii sheegay inay gunnadooda ay ka hoosayso ragga kaleo asxaabtooda ah iyo gabdhahaba haddii ilaa yidhaahdo maanta laga bilaabo waa la iska kiin daba geynayaa gadaal la isugu firi doono ee garbaa la isku firi doono magaalada garoow ee caasimadda puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey musharax madaxweyne ee maamulkaas maxamed cabdulaahi shoortay kaas oo maanta gaaray magaalada garoow wariyahayga xasan heekel ayaa ka soo warramay magaaladaasi
شرح مدحوين بنتلان محمد عبد الله شورتايو أو ماتا كسو دقايا إقران كديارة ذها مقالة قروة عاصمة بنتلان أي سوي اللو قسو دوييي مشرح محمد عبد الله شورتايو سو دوين كديب وحاو برحادة كلها اللي ددوينيه يسو صو بحاي إساقو قد بدير أو دينعية بدن تابان إساكاها اللي حالة دا سياسة ديد بنتلان تيانتا وحبر الشدع عافماتكا iyo sidoo kale xiriirka dawladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo uu sheegay in maamulka Puntland hadii uu xilka ku guuleysto in ay hormud u noqonayso Soomaaliya inteeda kale waxa diga sugeysan aan dawladnimo dabca dalkayaga inaynu cagta u saarro waxa diga sugeysan inaynu musuqmaasuq xididada u siibno وحد إيجا سوغيسين عدالة الرضا إنا ينصحنه أو توسنه أو نظام كيجا عدالة ده أو شغيه وحد إيجا سوغيسين دل كيجا دقاليه سا إيو أمانة دي سبا إلا النبات جليوه أياد إيجا سوغيسين وحد إيجا سوغيسين وحبرشات تياله أو العقلعانة دل كا إن لغا هرجليوه sida aan muddo hore aan dhowr jeer baan sheegay waxa diga sugeysan caafimaadka aynu ku rafaadsanahay oo dhibaatooyin aan ka haysto in la tayeeyo oo aynu hagaajino baad iga sugeysan waxa diga sugeysan in maamulkayaga la hagaajiyo oo la hufo oo uu noqdo maamul la tartama caalamka Soomaalina ay higsato waxaad iga sugeysan Puntland oo hormood dhab ah u noqota Soomaaliya aan noqon mid iyada la hunguriyeeyo oo la dumiyo oo inta sharka wada ay hunguriyeysay iyadu noqota mid wanaaga horseed u ah oo lagu daydo baad iga sugeysan maanta waxaan idin la socdaa inaynu galno tartan xalaal ah oo wanaagsan danka kale waxa uu shootaayo oo ka hadlay hadii uu xilka ku guuleysto waxyaabaha uu qaban doono iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka gaabisay dawladda haatan mudaxireedkeeda si dhamaanaya ee Saciid Cabdullaahi Dani waxa Puntland gudaheedana waxaanu ka hagaajin doonaa maamul hufan oo dadkiisa u cadaalad sameeya oo hantida u ilaaliya oo adeegii bulshada adeegyadii bulshada ee muddada dheer aad ka soo marayeen oo ka goomanayeen inaad heshaan oo waxbarashadii oo free ah oo tayo sare leh oo caafimaadkii oo free ah oo tayo sare leh oo ilaahay amnigi oo aad u sareeya in cadaaladii magaraysay ay xagga shaqada dhalinyaradii oo shaqo loo abuuro shaqooyinka oo lagu helo si cadaalada ayaynu gaari doonaa idanka alle inta ma la garto dadka ina metelaya waxaynu u dooran doonaa si sax ah oo wanaagsan ma dooran doono dad inaga aan ina metelin ee iyaga meelaha laga qorto dabayadna sidii la doono laga yeelo waxaad ogtihiin Puntland inay iyadu dhistay dawladda federaalka waxaad ogtihiin inaynu ku bixinay dhaqaale waxaad ogtihiin inaynu ku bixinay aqli waxaad ogtihiin inaynu ku bixinay dhiig si dalkaasi dawladnimo dhab ah ay uga dhalato مع الاسف رير بنتلان مانتا وكرا لي جلينيا ان نظام كي اينو ديسناي او اينو نكون وايي سيدي اينو ربني لكن او ديسن يحي ان شاء الله انو اينو سخي دونو وحان كرا لي جلينيا ان مرارك قاركود قيبها يغا فدرالكا كميداهي marka federaalka la joogana cod mukula leeyeen Puntland marka la yimaado cod liba ha yeeshaan ma shaqayn doonta arintayada uma ogolaan doono Puntland madax salaan laga soo dhigto oo ajnabi iyo qolyo aan dan u hayn Puntland ay inoo soo fuulaan hadii alla idmo Puntland waxaynu u dooran doonaa wiilasha iyo gabdhaha reer Puntland ee u diirnaxaya ee lixa jecelada kale ee milkiyadeeda iska leh ee aan doorashada madaxweynaha Puntland ayaa la filayaa in ay dhacdo sida loo madalsan yahay 8da bisha Janaayo 2024 iyadoo 13ka bishana guddiga ansixinta baarlamaanka ay ku dhawaaqi doonaan xubnaha baarlamaanka lixaad
oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Xasan Haykal Universal TV. Halka warkaasi oo idin kaga imaanayna waa Universal TV. Markana qodobada wararka dibadda ku dhawaad 80 ruux ayaa ku geeriyooday dagaal ka dhacay wadanka Nigeria. Faafahinta dheeraad ah ayaa laga helayaa qasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka yaraada Plateau ee dhaca bartamaha dalka Nigeria ee waqooyiga qaaradda Afrika. Waxay ku dhinteen ugu yaraan 76 ruux halka tir inta ka badan ay ku dhaawacmeen. Mas'uuliyiin ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa sheegay in qasaaraha uu intaasi ka badan karo maadaama dadka dhaawacaha qaarkood ay dhiigbax ay ku yimid isla markaana goobaha loo qaaday aanay jirin warbixin kale oo ka soo baxay maadaama meelaha loo qaaday sidoo kale aysan ka jirin dawooyin caafimaad oo dabooli kara baahidooda. Afayeen u hadlay maamulka gobolka dhibaatadu ay ka dhacday ayaa sheegay in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay ahaayeen kuwa dadka deegaanka ah iyo isla markaana hadda ay ku hoolan yihiin sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyay weerarkaasi. Nigeria ayaa waxaa ku sii kordhaya dilalka sababa dhimashada iyo dhaawaca tirada badan gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha hubeysan iyadoona dowladdu aysan weli maxkamad soo saarin dadka lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen kiisaskan iyo dhibaatooyin kale oo ka dhacay gudaha waddanka Nigeria kuwaas oo ay ku geeriyoodeen dad badan oo rayda isla markaana aysan jirin ilaa hadda cid dowladda Nigeria ay u soo qabatay. Gudahan qiyaartana daawanaysa ay warkii habeen oo caawa idinkaga imaanayay telefishinka Universal oo idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Idle. Intaas ayuu ku dhan yahay warkan kiis xiga intaan ku kulmi doono aniga iyo Guuleed Cabdi Qaarey oo warka ii farsameynayaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.